waxaan halkan saaka doonayaa arrinta la siiyey constitutional crisis ama xaalad dalka isku shareertay oo ka dhalatay qaladaad golaha wakiiladu galay 2018 ayaa waddanku maanta la dhigtinaya, la circiraya. Waynoogeen xeelka dhulka ee xeel silantiin maanta sida lagu maamulo. Waxaan ogsoonay dastuurka Soomaalilan inuu saddex waaxood u kala saaray haykalka dowliga, waa fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Saddexaasi wax isku qaldama maaha. Waxaa haddaba dhacday xeerka dhulka dowladaha hoose ay gaar ahaan ama iyo awlaagood ay sida u qaadeeyeen midba halku kaga beegan yahay dhulka maamulkiisa. Waxa weeye waxaad moodaysaa inuu isugu shubtay in constitution-kii waddanku uu ku baabay xeerka dhulka 2018 ayaa kaalisiyo wax ka bedel ay ku sameeyaan golaha wakiiladu. Waxaa lagu soo dalay qodoba guddi khilaafaad oo ka kooban howlaha guud, cadaaladda, dowladaha hoose iyo wax lamid ah. Degmooyinka Soomaaliland maanta ka jira ama ha noqdaan kuwo la ansixiyey oo ansaxsan ama ha noqdaan qaar aan ansaxsanayn, khilaafka dhulka wuu ka jiraa. Guddigaas degmooyinka intooda badan qaar baan wasaaradaha loogu talagalay inay guddiga ay ka mid noqdaan golaha wakiiladu ku lifaaqay xeerkaas 17 ama wax ka bedelka uu ku sameeyey. Degmooyinka qaar baanay ka jirin xubin cadaaladeed baanay joogin ama xubin howlaha guud baanay joogin ama xubin wasaarad kale oo loo qoondeeyaanay joogin. Guddiga khilaafaadku marka ay dabeetada arrinta iyagu qaraar ka gaadhaan, waxaa meel kaga dhacday garsoorkii buuxay ee muwaadinka Soomaaliland uu xaq u lahaa inuu maro. Wixii ay dowladaha hoose ay iyagu dhammayn waayaan waxa weeye muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu garsoorka tago oo wax gaal ah. Waxaa saddexdaa ka midka oon ku qaldamin kuwa kale sida executive-kana uu gaarka u yahay, sharci dejintuna ay gaarka u tahay. Guddiga kaabistii wax ka bedelka lagu sameeyey muwaadinkii xuquuq u leeyahay oo dastooriga ayay ka qaaday. Wuxuu muwaadinku leeyahay maxkamadda darajada koowaad inuu ka qalqsado. Haddii taasi dhinac ku kalsoonaan waayo, ambiil wuxuu qaadanayaa maxkamadda darajada labaad ee rafcaanka. Waxay dhammaystirmaysay mar saddexaadka dhinaca laga garanayo ama dhinaca kale hadduu diido in maxkamadda sare ay ku dhumayso darajada saddexaad ilaa iyo batch waxa la yidhaahaa xidhmo garsoorayaala oo dib u eegis sameeya. 4 sano jiro ayuu muwaadinku kaga bogan karayay ama kaga hadhuub dhigayay inuu garsoorkiisa iyo dacwadda uu qabo maxaanku lahaa u dhammaystirto. Iminka cidi uma dhaxayso guddigii khilaafaadka ee dowladda hoose ee heer degmo ilaa maxkamadda sare
labadi jarjaray kalaba meeshii ka baxeen iyo dubeegistaba maxkamadda sarena halkaa waxaa isku darsaday dee wasaaradda cadaaladda cidda ka joogta waa fulinta maa garsoor cidda awlaa guud ka jirta waa fulinta maaha garsoor qodobkaa kala saarida saddexda waxyood meel baa lagaga dhacay xuquuqda muwaadiniinta soomaalilandna way wiiqday waxa weeye meelihii laga waayey degmooyinkii laga waayey xubnaha dowladda dhexe ee wasaaradaha matalaya laga waayey iyo gobollo ay joogaan oo laga helay laakiin hagardaamada ay leeyihiin la fahmay waxaad moodaa nactooyada ka timid dadka iyo maamulada jira awgeed baa laysa ka soo laabtay ceer gaaba kama jirto sool kama jirto hargeyso meelahay aad u ragaajisay berigi hore ka mid ahaa kama jirto awdal kama jirto degmo kale ka jirtana garan maayo maadaama aanay degmooyinkii joogin komishankaasi de waxa la yidhi maxaa guddi khilaafaad lagu samayn karo oo ma buuxin karaantii arrinkaa isku dhex qalday ama isku walaaqay saddexdii waaxood ee kala madax bannaanaa muwaadiniinta soomaalilanda meel qadhaca ku ah wuxuu rugbaha dhigtay magaalo madaxda berbera ee gobolka saaxib oo khilaafkii dhulku cirka isku shareeray iyo dacwadihii maxkamadda sare ee guddiga khilaafaadka iyo maxkamadda sare aan cidi u dhaxaynin oo iyaguna tuulimaadkay sameeyeen uu ka badan yahay hirarka muujadaha badda oo dacwado la geli karo aanay ahayn. Arrinkaas wuxuu ku keenay dad masaakiina oo aan ka iman karin gobollada fogfog iyo degmooyinka fogfog arrintay guddi khilaafaado heer degmaha ka soo baxaan maxkamadda sare inay miles and miles ay intaasoo maxaanku lahaa masaafada aada u fog inay u soo safraan oo ay kalifto qarashaani kari karay oo ay u soo weydaan magaalada qariib ku yihiin oo ay ka dhex dacwoodaan muddo sugaan jacdadkeeda inay halka ku yimaadaan. Arrintaasi waxaan leeyahay golaha wakiiladu xeerkaas saddexda waaxood ee kala madax bannaan boqontiisu geliyay kaabistii wax ka beddelkii ku sameeyey 2018 si loo caynteeyo. Waxaan leeyahay xeerkaa waa inuu mooshi ku yimaado, wuxuu micinayaa muwaadiniinta reer Soomaaliland ee tacabka badani maanta haysto. Maxkamadda sarena halkay garnaj iyo dacwadaha dastuuriga ah ay ku ekaan lahayd waxay ku mashquulsay baloon iyo blog la isku haysto ayaa shaqadeedii oo dhan ay ku dhammaatay. Inta halkaa ku quusatay iyagu ka waasadada inay safarkaa dheer soo galaan maa lahum cadad walaa xisaab, lama xisaabi karo intay tiradu laagtay. Magaalada Birbila oo maanta ay hargeysa way ka laabantay sidaa sheegay, gobolladii kale oo dhan way ka laabantay. Gobolkaasi waa meelaha u sii dhiigbaxaya ee la ciirciiraya khilaafka dhul iyo dacwadaha tuulimaadkoodu maxkamadda sare ilaa guddiga khilaafaadka u tuulay. Waxaan leeyahay dastuurka qaranka Soomaaliland in loo gurmado waa waajib, balanta ummadda in la ilaaliyaana waa waajib. Waaxda ay ummaddu lahay xeerar badan oo golahan ka baxayna dib u eegis bay u baahan yihiin iyo in review lagu sameeyo. Waliba 7 sannadood ee ugu dambeeyey, inkastoo xeerka dhulka 2018 uu ahaa, komishanka ama guddida isku dhafka executive-ka ee maxaanku lahaa la qeyraysay garsoorkii iyo xuquuqdii historiga ahayd ee muwaadiniinta Soomaaliland ee Birbila maanta ugxanta dhigtay. Waxaan leeyahay waa in kaadis iyo wax ka beddel laga sameeyaa garsoorkuna wixii ummaddu u igmatay uu madax bannaanada
fulintuna ay kala baxdaa gacmaha maxaan ku lahaa garsoorka. Waxaan halkan aan jeclay inaan uga baaqo ururka qadiiqaadada Soomaalida. Waa ehel maxaan ku lahaa u bartay u aqoona inay taas sameeyaan, inay u gurmadaan cid kasta oo maxaan ku lahaa wax sharciga ka balbarsanay ay taa tahay. Waan jeclay inay galab kaga helaan gurmadka maanta loo sameeyo muwaadiniinta Soomaalilaand ee tacabka iyo dhibaatada badan qabta. Walaa wakiilada, waxaanu leenahay arrinkaasi xeel marka kaadisi wax kamida lagu sameeyo, haddii tala la mooday wuxuu geelu darantii kumuu dararine waabuu kaga dalay. Haddii ay noqoto in maanta tii laga dhibaatadeedii suulka dhiig laga jaqaya, ilmaha sabigii marka naaska hooyadii waayo suul ku jaqa, maanta dadkiibaa suulka ka jaqaya dhiig iyo daal iyo tacab iyo garsoor xumo. Waxaanu leenahay wax waliba waxay maanta waxa weeye dadki waa dhibane, waxay dhibane ka yihiin maxaan ku lahaa garsoon xumo ay kala kulmeen waxaan laysku sidii bulshaa iyo laysku dhexdaadiyey sidii waxooda kala saaraa. Sharcigu waa dastuurku waa dhibane, wuxuu dhibane ka yahay cid isugu gortay sidii aan laaqiga ahayn. Shaqooyinku waa dhibane, waxay dhibane ka yihiin cidaan aqoonteedii lahayn oo loo diiday. Shicib kale waa dhibane oo cid kasta oo maxaan ku lahaa ku shiish badata daahgardaamadeeda ayay leedahay. Allaan odhanayn maanta ninka ama qofka hal la dhigo halkuu ku habboonaa oo inaan nala heerkaa gaadhinba. Waxaan leenahay garsoorku ha ku laabto shaqadiisi iyo hawshii uu qarankan waayey ee ahayd garnaqa khilaafaadka dastuuriga ah iyo garsoorka kala saar garnaqa bulshooyinka reer Soomaaliland ee ku nool dalka Soomaaliland. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ugu dhaqsaha badan ee aan anigu ugu horreeyo mooshinbaan sidaan qabo aanu ku keenaynaa si loo sabato bixiyo boqolaalka qof ee maxaan ku lahaa ku garsoor waayey, ku dala seegay, ku dhaqaalo beelay, ku soo qulqulaya awoodda isugu timi caasimadda iyo dowladaha hoose dhexdooda ku lugay.